waxaa khadka taleefoonka ku jira xogayaha dawladda hoose magaalada Garowe kadib dab khasaare daaxad la geystay oo galabtay ka kacay mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee ku yaalla laamiga magaalada Garowe. Dabkan ayaa sababay khasaare nafeed tirada dhowr qof oo dhimasho ah iyo dhaawac 8 qof gaaraya. Xogaye, bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa iyo tafaasiil dheeriya khasaaraha dabkan u geystay, maxaa lagu qiyaasi karaa, maxaase dhibka maamul ahaan dadka la wadaagi karaan? bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada waxaa ka dhacay maanta dabkii ku baaqarxay, waxaana ka qarxay dadku kaali shidaal, kaalka shidaalka ahina wuxuu gubtay dhaawac badan baa ka dhacay. Sidii guryaha ahayd baa gubatay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay, hanti badan baa ku dhuntay. Waxaa muuqata in kadowlada hoose ahaan doorkiinii galabta uu meesha ka maqnaa kadib dabkii ka kacay goobo ganacsi oo ku yaalla meel mujtamac badan ay ku kulmaan meherado badan oo ganacsi ku yaallaan. Taas bedelkeedana shirkado bareefada ay ka qayb qaadanayo dadkii shacabka ahaa dabinta dabkan. 20 sano kadib Puntland oo dhisneyd oo xaruntii Puntland aada xogaye u tahay dowladda hoose, maxaa sabab u noqday doorkiin inuu muuqan waayo? Taasaan leedahay, meesha waxaa ka maqnaa doorkii dowladda hoose waa mid adiga kugu jirta kugu ah. Dowladda hoose doorkeeda meesha kama maqnayn, saa joogtay annagaa joognay, biyaha annagaa haynay, wax ka daminaynay. Shirkadaha bareefeedka ahi mar walbaba hadday khasaaro dhacdo way ka qayb qaataanin, aad baan ugu mahadcelinaynaa sida shirkada Nacin oo kale iyo kuwa lamid. taasi waxa weeyaan mana qarina doorkooda iyo waxkasta iyo muhiimadda ay bulshada u leeyihiin. Waan uga mahadcelinaynaa, waa nagala qayb qaateen dowladda hoose, waanu joognay, waxaa joogtay hadda dabista dowladda hoose leedahay waa u joogay, annagoo mas-uuliyiinka dangada ahayna waa joognay. Dalka dhacayna mid dowlad hoose kartay maahayna, mid xag ilaahay iyo rabbaaniya ku leeyahay ahayn, wixii inahu aadana iyo doorki aadna kula hayna waanu ka qaadanaa haddeer baanu ka rabaa. waayahay midda khasaarada iyo midciisiga keentay ama midda aan leenayka xogay ahaan 20 sano dhulka xogay ahaan haddaad shaksiyad mas-uuliyadeeda anigaan wax la weydiisana in magaalada xogayo degmada dowladda hoose waxaan ku qoraa 2 bilood baan ku qoraa. Xogay marar badan baa dab uu ka kacay magaalada Garowe. Magaalooyinka dhigiina waxay leeyihiin tiimam u gaara oo maamulka degmada markaasi ay u arimiso oo ka qayb qaata ama u tababaranba qaabka dabka loo musiibooyinkan oo kale markay dhacaan sidii loola tacaali lahaa. Idinka ka dowlada hoose ahaan muxuu muuqa waayey maadaama shacabka ama ganacsatada yihiin cashuur bixiyaal, idinkuna adeegii dadweynaha lagu soo celin lahaa ay ka mid tahay arrinta galabta oo kale dhacday, doorkiinu inuu muuqdo? Waxay u muuqataa doorka iyagu marar badan baa hadalkaa ku soo celiyay. Anagu doorka iyagu waa muuqdaa, waa mid muuqda oo mugle oo baxan laakiin doorka dowladda hoose waa muuqdaa, waa ka qabataa, shaqadeedina waa ay wadataa. Midda degmooyinka ah horumarka dalku waa u kala horeeya, waa loo kala horumaraa. Haddii na loo horumaray inayada waanu jecelnahay, wixii tabartayadu ay ahayn waanu gaarnaaday, waanu qabanaa. Midda haatana aad leedahay adeegyo iyo canshuurta iyo bulsho iyo canshuur baa la qaadaa, waxa weeyaan annaga canshuurta deegaanka iyo bulshada iyadoo ay bixisa ama naga soo gaartaa dadka faynka dha ma aha baahiyaha ay hor yaalla iyo waxaan la soo gala naga isma dabooli karaan. Waxayna cid waliba marka baahida tani dabka kale waa kacaa xag rabbi iyo sabab rabbaaniyaba ku kacaa, in wax laga qabtana waa muhiim. Laakiin waxay u baahan tahay iyada oo bulshada iyo dowlad hoose iyo dowladdeeda gacmaha iyadoo la haysto in laga wada qayb qaato, iyadoo tusaale laga qaadanaya khasaarahakan mararka badan ee dhacay ee soo noqnoqda wax looga qaban lahaa. Saa intaa markaan ka yidhaahdo annaga bulshada iyadu waxaan u eedeynaynaa ama ku eedeynaaba inta badanba qaabka bulshada iyadu u dhaqanto iyo sida ay u degantahay goobaha ganacsigu yahay. Waxaad arkaysaa kaalimadii shidaalka iyo maqaaxidii oo isku dhigan, marka aad sheegid kuma kala habboonaansho male halakan kuma habboonay ka daayana haddee bulshada yar iyo mujtamacyadii garowsiiyo kama bixiyaan. waxaad arkaysaa 2 kaalin ama 3 kaalin shidaal hadda meesha galabtay oo khasaaruhu ka dhacay, 3 kaalin shidaal baa isku deganaa isku
وأمشي لك إلى إن لها وياي واحد نقوم قالا نتكمل شعب في جوبت كوسقنا أو أرين معجزة كسمية جلبت جوبتي أو جرمة ده كدي مركي وضبكو كك عاي جدها جوبت شدال كا قارب ويدا أو شدال مركز يكوشو بيسي أو هان كحرنت هاي توبدي شدال كلو يكوشو بيه هان تكرحو كك عاي ضب وقبصدي إسلام مركز نتبويدا إعلامي أي عكت صادق وحاجة دلوا دغاتي توبدي نقول له ضب صعده ومدي كوكا لتشري توبدي يبويدي إنت ضبكو سجاري خوف قاس واحد نقوم قالا قرمة كنوع عصني أمارنت بعشرة نوع عصوبة اللي جربت إن لحري أرنت على سمحات تفاصيله عن نجسين كرتا أنت في واكرتا من كاسين من اللي جربوها وحنا كملها شقاء شقالها بابورتا بابورتا من بابورتا الشقية في كده التوفيق وحطب توفيق بابور ودي أنت تاني هدي أي دعوة أو دكتي جادي سوتينا بتي وشوق على دعوة أمانة نكاس الشقادة أشياء سنين كتبوها بالدار السمية يعني وحونا بدوية هاي حبا يشغل وقد يضعي أبا الوريد ومدين هدي قائلة كحيين وسلبقة جينا يعني إنك اللي عدينا يقف وكفرده أوه جوليس قوحي سميان أنا بمحاد عائلة الإرادة قفتي والله قفتها لكن اللي قفتنا يعني اللي قادة يسر خيالة تقس لحبيث بيساهل اللي قادينا قال لك شو داية سبع اللهم هذا علي لي ووحي هاكن وقفتي يا أبا المريض هذه في هذه لا يقول لغة راح جلينا يوم لا هو واقع قاتل أحد وحنا ولا في دين أيه أفكان قاعد ذكر الله صار من حول وصارت وصار من حول تقول ترى هو كم هاي قارقة أو أول الدواء أردية أو تبدي أو راعي مولدك كل ترى لي أو قرأ فيها أنت أنا جاب فكرنا تبدا أول الأشياء ودك وقارب وكل جوين ترى إن قارقة وكل على لي نامها من دون جي وين سكتنا كنا شكلك كبحي يمشي أسوي صلبي بكل يوم أنا ملك الصبر هاي. مركب مقف شعب وجر مضوها من سجارة شلال كشوبة يجيب ولا سعودي. ما يوصل أها بس السجارة كان السجارة كان بتبادل يجي وصل أها بس يعني كم من الشقارة هوتيل توفيقه. وضحك شعب كديجان كا مجال ذا. هناك كثيرة وحن وما علينا الشقارة في عن وقفت وحين مدرسة بوشاد كوبايا شيء هناك جدري نكاس. هذا لو كنت رجعي يرجع شيء بسرعة حلق هذا الوسرية هنا مشكته وحنا اللي هو بينا جاي قلت واحد ماشي كده على كده اللي هاي ورجع دوري حبيت فالمال كده اللي هو بين شيء فلك كان في الأوضاع يه وحتى راحت وشدنا مرحين ونحرقوا منا أنا ملك الدم اللي أبادي أستغفر الله ما تقلنا يا الحرج اللي جسده بعد السوء ده جاي ورجع شيء بسيط وأنا لا ما تقلنا يا أنا وده بعد ما أنا وشغلنا خد يا تبع الله معك marka laga tago goobtii dabku ka kacay waxa jira khasaare kale oo hantiyad oo soo gaaray goobii ganacsi ila meesho suuq bayad goobaha ganacsi ku dhawaa arintaas maxaad loo sheegi kartaa in meesha falku ka dhacay khasaare waa ka dhacay inna fadda ka dhacay dadna waa ka dhacay tan ka dhintay baa ka dhacay guriga baabay baa ka dhacay ila hal guri fidiye falku wala ila asar ko oo guriga aan wax ka dhacay ha asar oo ka baratay ka maamulahan arintan waa ilaa waa soo noqnoqotay maanta khasaare uu banaaba dhacay waxa inaga oo dhan baa wax ka wada baraneynaa anaga kaliya ka maamulahan kaliya wax ka baraneysa anagu aanu baraneynaa bulshadeedu waa nala baraneysa inaga oo marka ka wada tashanayna ayaa waxaanu qoondeynaynaa siyaasiyan iyo aqliyan iyo maadiyan shirka yaraana qaabkaanu u kala rari lahayn kaalimaha shidaalka baqaaxiyaha cuntada iyo dabka oo loo kala badbaadinaa loona kala dheereeyo intaasina waxay tahay mid aad ugu nala xalaqaysaa leedahay iyo doorka leedahay ka qaadatid annagoo nidaamna annagoo ka qaadano bulshada iyadana inay nala garato inagoo dhanina sidii dankeen iyo horumarkeen aan wada gaarin lada wada xogayaha dawladda hoose magaalada garoowe maxamed cali guray oo qadka telefoonka ugu rabay warbaahinta puntland boostayo waa baatanta xogaye puntland post warar sugan iyo warbixino dheelitiran